waxay nagu soo kordhay haddii ciidamada Soomaaliland ahi ay bixeen. Arrinta koobaad horta waa arrin ciidan, waa arrin dawladeed in halkeega loo daayeyta. Laba, arrinta caare oo hadday naga maqan muddo ku dhawaad sanad, haddayna wax dheereynba, arrintiisaasi bulshooyinka uu matalaana ama uu ka soo jeedaayay arrintiisa way galeen. Dawladduna cagtay u dhigtay intaaba waxa waanwaan iyo wadahadalba socday. Haddii taliyaha ciidamada qaranku uu ku hadlay afka ciidamada qaranka iyo haybadda iyo waxa weeye mas-uuliyadda uu hayo, waa tii ku habboonayd horta uu ku hadli lahaa. Haddiiba se la dhibsaday oo waxa weeye arrintaasi laga falceliyey, waxay aanu bulshada iyo salaadiinta madax dhaqameedka ee ay matalaan Suldaan Maxamed Cirsi Qani iyo Suldaan waxa weeyaan Cismaan Suldaan Cali Madar, waxaan u soo jeedinaynaa in ay tolka ay leeyihiin ay tahay shacabiga reer Soomaaliland ee qaranka Soomaaliland calankiisa harsada. Haddii layni diray, haddii balla laynagaga baxay, haddii aad wax tabanaysaan, haddii qalad laynagu sameeyey, waxa idiin tala iyo waxa weeye waa shacabiga reer Soomaaliland iyo bulshooyinka reer Soomaaliland ee madax dhaqameedka u tihiin. Ninka suldaankaana waxaa lagu yaqaanaa markuu suldaan noqdo bulshada oo dhan iyo ummadda iyo samaha oo dhan iyo nabaddu matala. Sharafta aad Soomaaliland aad ku leedihiin deegaanada aad degtiin iyo qiimaha iyo bulshooyinka aad matashiin, sharafta aad Soomaaliland ku leedihiin waa in aad ilaalisiin. Annagoo og in qaranka Soomaaliland wax ku marnaba dhibaato ku ah inaynay niga suurtagelinin, inayna marnaba iniga suurtagelinin wax ummadda ka naxiya, inayna marnaba iniga suurtagelinin wax cadiga Soomaaliland ka farxiya. Annagoo intaaba og, waxaan inigu casuunay gobolka Awdal ku soo dhawaada waxa weeyaan dhibaatada aad tabanaysaan shacabiga reer Soomaaliland ee gobolkan ugu horreeya halaynila arko, inayna inaga noqonin in Soomaaliland maanta iyadoo ay taagan tahay meel fikti ugu sarreysay in Soomaaliland maanta loo baqama. Soo dhawaada nabaddana cid maanta lagu waaniyo ma tihiin, wixii laakiinse xamasta iyo dumarradu ay habeenadan maqlayeen, walaalayaalow intaa haynagaga ay kaato ha ku joogto. Dhammaanteenna innagoo bilihii xurmada lahaa ay ku jirna Ilaahay xaaraantinimeeyey mar walbaba dhiig, haddana ashhurul xurumkii lagu jiro, in aad arrimahaasina tala xumo idinka inaga timaada aanu dhiig ku daadanin ayaanu inagu boorinaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay wax kasta oo ummaddu ku wada hadasho oo ballan ah in la fuliyo oo lagu wada hadlo, oo Soomaaliland ballanteedii ahayd in qarannimada la wada ilaaliyo, dhinaciinana aad dowladnimo ku ilaalisiin. Dowladduna ay noqoto tu qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalka ilaalisa, ummaddana wada jirkeega ilaalisa. Ummad qaybsan madaxu noqon maysaan. Haddii shacabiga reer Soomaaliland ay qaybsamaan, cid aad xukumi doontaani ma jirto. Ha la isku yimaado, waxa weeyaan Soomaaliland dhammaanteen ha loo guntado wixii khilaaf yaalla, in waxa weeye halkaasi ay ku dhamaato. Waana soo dhaweynaya madaxweynaha shalay kulamadii xisbiyada qaranka la yeeshay ee lagu turxan saarayay waxa weeyaan arrintii baarlamaanku ay hor istaageen, qodobada la isla gartay iyo hor socodka la isla gartay in halkaa laga sii socdana. Talaabadaasina waa mid ina tusinaysa in Soomaaliland aanay ku turaantiroonin kolba waxa yari hor yaalle, ay fishan dheer iyo aragti dheer oo maalin walba hawsha u taala iyadu gudaheega dhammaysato, iyadoon cid kale aanay waxa weeyaan aanay soo dhex gelin. Aad iyo aad baad mahadsantahay.